وحمات مجال مقدشة عاصمة الصومالية سر رسمي أهل لغة دافوري شركة قرن إقاب دسمات كأمنية قرن كاس أو سعون دون سيد أحد عشاء سو آدن ما أنت أو أهيد مالين تيسكو باد أي شركة واحد دافوري رئيس الوزارة كحجين كحكومة الصومالية صالح أحمد جامع يدو قبجوك أي كاهيين وزير كحجين كوزارة أمنية يصيدو كالتاليها عيدا كبوليس كالصومالية سلوب أحمد فيرين أي شيء لابد عيشة إسوس وعطاء أيال لغة دودي دونا شركة قيب إنتا تيرادة قود عيدة مدى بوليس كالصوماليا كاس ولا فيلا يو إلا غارسيو إلا أفرطان كون ديبو هبا إنتا عيدة مدى بوليس كا يسيد وكلاسر وقاديد دا تيادة عيدة مدى بوليس كالصوماليا وغهرين وزير كوحيجين كوزارة دا أمنيا قودها حكومة دا صوماليا مدان حقا أي فافاهين كبحيي مهمة دا شركان إيا قابكا لو قيب سانا يو أفرتان كنكون إعيدة مدى بوليس كا صوماليا واس أولا فيلا يو إن أمان لو كلا قيبيو ما ملقى بلاي ديادة دالكا فرح سانا هاي إناد نقلص لو قيب قشان شركة مهيم كا أوه وزارة أمنية أوه أدكا قهاد بدون نحوها ناشنال أكتكتر كي سوسو عدي لباكو نيتدبية تبانكي قيد دبا ندب لوغو عسبونيسي لندن tirada booliska lagu qaybsaday ayaa ahay 32,000 baydhabo markii dib loo cusboonaysiiyay laga dhigay 4,000 oo aan doonayno inaynu ka wada hadalno sidii ay u qaybsan lahayd dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka qaybsigaas oo salkiisu yahay sidii aynu ula wareegi lahayn amniga dalka meelaha laga horeeyay cadawga khawaarijta waxaanu diyaar u nahay oo aynu maanta iyo bari labada maalmood ee shirku socon doonaba aynu saddexda bari ee shirku socon doonaba aynu ka wada hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee aynu waxa booliska Soomaaliyeed labadiisa heer mid federaal iyo mid dowlad goboleed ay ula wareegi lahaayeen una dabooli lahaayeen baahida ka jirta gobollada dalka ee la xoreyn doono iyo kuwa la xoreeyo labadaba taasi oo tilmaamaysa ama ka turjumaysa sida wanaagsan dowladnimada Soomaaliyeed ay dhinacna ugula dagaalamayso khawaarijta dhinacna ay dib u dhis ku sameynayso ciidankii kala wareegi lahaa ama ATMIS oo ciidamada walaalaha ee dhiiggooda u huray sidii dowladnimada Soomaaliyeed ku soo noqon lahayd ama dagaalka khawaarijta ee labada wajiile mid lagaga horeynayo iyo mid lagu xasilinayo dalka sidaan ugu diyaar garoobnay ay ka joojiyo shirkad geesta kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Sulub Ahmed Firin ayaa isagana dhinkiisa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda in ciidamada booliska sare loo qaado aqoontooda si hufan ay ugu shaqeeyaan goobaha la geyn doono waa sidoo hadalka u dhigay waxaa bilihii la soo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqooyin aad muhiim u ah oo ay ka mid yihiin ugu waaweyn yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliska, dib u eegista sharciga nabadgelyada wadooyinka iyo qeexida habraacyada iyo waajibaadyada ay hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ciidanka booliisku ay kala leeyihiin in aan dhammaystirnay oo aanu dib u eegis ku samayno. Waxaan galay shirar waaweyn iyo safarro aanu taageero dib u dhiska ciidanka booliiska aanu ugu raadinayno, waxaana nooga qabsoomay runtii waxyaabo aad u fiican oo isleenahay maantay guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Waxaad la socotaan dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qayb weyn ayuu ka yahay. Iskaashi iyo wada shaqeyn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaan markasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto. Ciidanka booliiska waxay ku jiraan madaxa ra-iisul wasaare diyaar garow ay u diyaar garoobayaan in ay
لوريغان أمانك قدها دالك كدب بحيطانك عمر دميستا الاتمس إن أي كاقاتان قيبت أيو أيليهين قتان واجباتك قيبسك بحيطانك الاتمس وحي أنك نقصو آذي نرفي عن بين النومر إيسان ugu dambeyn raisul wasaaraha xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaama ayaa wadamada deeq bixiyasha ka codsaday in ay ku garabsiiyaan dhismaha ciidankaasi oo la gaarsiinayo 4,000 isagoo docda kale fariin adag la wadaagay ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha waxaanu markaa ka degsanay hadaan dawladda federaalka duruufta aad ku shaqeynaysaan ay isagu adag tahay waa sababta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo raisul wasaaruhu barnaamijku u geeyay baarlamaanka dib u xoreynta dalku ay u noqotay ahmiyadda ugu weyn waayo dal aan xor ahayn cashuurna kama qaadi kartid horumarna ma samayn kartid baliskaaga iskama bixin kartid waxaan maanta qirayaa haddii Soomaalida berigii hore loo tali jiray oo barnaamijyadana lagu soo qorqori jiray dalal fogfog iyo meelo fogfog oo laynoo keeni jiray maanta wasaaraddii maaliyadda oo joogta iyo wasaaradihi amniga iyo mas-uuliyiintii kale ayaa isla jaangooynaya bal xajmiga hawsha ay wadaan intay leegta halkaasi saaxiibadeen waxay siinaysaa tilmaan cad inaynu doorkan waajibaadkeenna u soo tafaxaydano una diyaarna taas intasaran ka horanay talabaad mas-uuliyadda amnigu kuma koobna wasaaradda amniga وأهل شرعيين وأهل سياسيين وأهل معمول وأهل دقالة دور كان وحين ويد وزارته مالية دقرة لكن وزارة مالية دو حق العك كان تهدي وزارة كلاميس وأنا شقيني هدي بيره أنا شقيني هدي وزارة هي هوله جود أنا شقينا عدد كي أنت اللامية هي السوق غلاصة مية حلو العشورية مركب وحنا وسير فرحاني رجع سمركي هل كان كتجان wasaaradihi kale iyo bulshooyinki ayay wax u sharaxi doonaan si amnigooda loo sugo inay lagama maarmaanta inay cashuur bixiyaan budgetka dawladda Soomaaliyeed bilyan dollar bay ka yar tahay bilyankaana badhkii dibad baa laga keenaa Soomaaliyeedii aad aqoon jirteen ragga qaar ay soo gaadheen ee intaas oo ciidan iyo agab iyo adduun lahayd وحنا إذا لسه بحجة وحنا عالم في كيل تنا عالم كصد صنود الدهين يير وقت كرا أم هي الدموين هي وكون جلوف كتشران وكون علادات كتشران وكون دول مكتشران كل يسكت دول يا دكتي وحكت هاجن حوالي نك دولو كل تجاي هرت إن جيم شو لدرس المسارات عبد القادر محمد CBA مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وغا ديغا ميل كاستا كو بي خبي لاشا ودر هانا لاغا سو دير ميل والبا كماملو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دغمانتا او كو ماري كون هورمري نولشادا دقاله بريمير والر